Bismillaah. Sidaan la wada socono waxaan dhexnoo socday oo insha Allah maanta inaan dhammaystiraan doonaynaa qisada yareed oo ku saabsaneyd Maxamed. Dabcan haddaadan hore ula soconin sheekada yani Maxamed waxa waaye waa wiil Soomaali dabcan oo ku guuleystay DV Lottery 2 jeer yani 2 goor. Midda koowaad oo loo soo diiday sababo jiro yani cilado ka imaaday dhankiisa. Markii labaadna uu ku guuleystay insha Allah sheekadeeda ayaan dhexnoo socotay qayb koowaad ay jirtay oo aan video ka sameynay insha Allah inaan faahfaahin dheeraad xag ku sii laabto marow insha Allah wada video hore aan uu sameeyay insha Allah qaybta hoose linkiga soo dhigi doonaa haddii xog dheeraad u baahan tahay ka daawan doonta. So waxaan rabaa maanta inaan meeshan aan ku soo gudbiyo qisadiisii sheekadiisii markii labaad uu ku guuleystay DV Lottery-ga wuxuu safaarada kala kulmay ma fiisiya loo soo diiday mise waa la soo siiyay insha Allah isla eegi doonaa. Sidoo kale waan ka xumahay cilad yar ayaa dhacday oo Maxamed aniga asaga wareysiga ka qaadan jiray video cod laakiin codkaas waxa waaye internetka maalintaas aad ugu xumaa saarjana codkiisa si fiican maanu u maqlinin waan duubay laakiin waxa waaye codkiisa fiican yani fasiixo maahan marka sidaas awgeed waxaan rajaynayaa aan isku dayna aan inii soo gudbiyo sheekada nii soo koobo sidoo kale to insha Allah codkiisa qeybaha oo fasiixa yani aad maqli kartiin insha Allah idin soo gudbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Somali Youth Scholars. Haddii aad ku cusub tahay oo markii koowaad soo booqatay YouTube-ka soo dhawaan ku leenahay. YouTube-kani waxaan kusoo gudbinaa oo aan ku caawinaa dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan anagoo ugu soo gudbinayno fursadaha ka jira dhammaan dunida tacaleeda oo ay ka mid tahay barnaamijyada Green Card Lottery-ga iyo deeqada waxbarashada. Insha Allah haddii aan u gudagano mawduuceena maanta oo ku saabsanahay yarkani waxaa inoogu dambeysay saarjana qaybta koowaad videoga qaybta koowaad part 1 waxaa uu Maxamed ii sheegay soo yani Nairobi tagay oo yani subaxdii interviewga aaday interviewgiisa loo yani wareysigiisa loo safaarada u socdo soo maxay safaarada u aaday then markuu ka imaado soo baxay wada sheekaysana Maxamed sheekada sidaan uu igu sheegay wuxuu igu dhahay subaxdii hore ayaan kacay then waxaan aaday safaaradii markii aan tagay wuxuu dhahay subax aroor horaan tagay tii hore balantii hore ayaan daahay laakiin balanteedii loo dhaqso ayaa meesha tagay then waxaan ku gudbay ugu dhahay albaabkii security-ga joogeen then safaaradii gudaha u galay markii gudaha u galay safaaradii wuxuu dhahay yani email waxay ugu sheegeen yani wax documenti inaa soo qaadan yani documentideedii hore ee iiga qaadeen uu dhahay oo iiga heeyeen copy dhamaan markii koowaad aan tagay safaaradda then wuxuu dhahay waxaan hore u qaatay baasaboorkeyga caadiga iyo waxaan kaloo qaatay shahaadadii oo originalka ahayd sidoo kale dad ay soo weydiiyay jiro Maxamed qof jaamacad dhameeyay oo hay shahaadada jaamacad mu haysta mise dugsi sare yani wuxuu qof hadda ka soo baxay Maxamed high school dugsi sare dhameeyay waxa marka shahaadada dawli oo dugsi sare ayuu haystay soo shahaadada dugsiga sare iyo baasaboorkiisii iyo wuxuu kaloo ii sheegay inuu hore u qaatay addresskii qofka guriga uu ku degi lahaa xagga addresskiisii addresskaas looma baahnayn laakiin qofkaas waxa gurigii markuu formkii DS260 buuxinayay ayaa qofkaas addresska ku buuxiyay maahna gurigaas addresskaas uu ka guuray oo guri kale uu degay marka guriga cusub addresskiisa marka familigaas soo siiyeen then waxa way safaaradii yeelay sababtoo addresskaas wuxuu muhiim u yahay marka tagtid meeshaas waxa lagu soo diri doonaa green card-ka sharciga meesha lagu soo diri doono addresska so baasaboorkaas iyo addresskaasi aan shahaadadiga qaato dhahay waan tagay gudahan galay lambar qaatay intii lambarkii iyo sidoo kale tahaya lambar markaa qaata lacagteen soo bixiyo dhahay oo visa $310 wax saas uu ii sheegay lacagta markaa soo bixiyay lambarkeygii waa sugayo in la iiga yeero meesha interview liga qaadi lahaa qolka daaqada liga qaadi lahaa then cabaara soo 30 daqiiqo ahayd then wuxuu dhahay waxaa iga horeeyeen wiilal Soomaaliyeed
saarajana ilaa iyo 3 wiil uu dhehe. marka 3 wiil iga horeeyana wuxuu dhehe yani iyagoo buuqayaan even waxaa soo bixiyay uu dhehe security loogu wacaa soo bixiyay way dagaaltamayeen. so aniga wuxuu dhahay uu ii sheegay marka hada wiil uu dhehe yani kulli waa lagu soo diidi doonaa marka ilaa iska tala saar iska gal waxay ku dhahayaan arag. so maxamed wuxuu ugu dhahay marka waa kacay lambarkii la soo gaaro waa la yeeri waa tagay meeshii daaqadii aan tagay wiilka waa isii wuu idaariyay waan dhaartay waxaan inay sax yihiin. then intii dhaartaan aaba galan uu dhahay waxaa meesha markii daaqadii aan tagay waxaa iga sii horeeyay shahaadadeeda dowliga meesha sii saarneed uu dhahay. so shahaadada dowladda markaa arkuu dhahay marka ani waa niijo yani shahaadada intay sii saarantahay then yani waxaa waaye brother caadi yani lagu diidi doonaa isla ayuu dhahay. so wiil dhalinyara jooguu dhahay wuxuu dhahay yani isdeje waxay su-aalaha ku weydiiyey iga jawaaban bas. then marka wuxuu dhahay su-aalo normal lagu weydiiye oo ahayd maxaa qabataa wadankan weligaa ma ku noolaatay maraykan maxaa u aadaysaa maxaa u rabtaa inaad tagtid. so su-aalahaas uu weydiiye u dhahay. then uu dambeys wiilkan wuxuu igu dhufu dhahay haddana yani waxbarasho Soomaali ka baxsan ma haysataa. markaas uu dhahay maya ma haysto ani Soomaaliya ku kala wiiligi halaana wax ku bartay yani wax kale oo Soomaali ka baxsan waxbarashadeeda ma haysto. then marka wiilka markuu sidaas dhahay Maxamed markuu sidaas dhahay wuxuu dhahay ma ogtahay anaga in aanan aqoonsanayn yani waxbarashada Soomaaliya. marka Maxamed waxa ugu jawaab uu dhahay waaya u aqoonsanayn maxay tahay problemka jira maxay wax walba sabab waa jirta reason kaas maxaa waa Soomaali waxbarashada u aqoonsanayn shbaashi sorry embassy badan jiro safaarad badan mesela Djibouti waxa waaye Soomaalida visa waa la siiyaa wax lagu dhigo malaha waxbarashadooda like why Kenya oo yani loo diidaa maxay tahay. and then wuxuu igu jawaab uu dhahay wiilka waxaa la socotaa safaaradaas xaq ku taal Djibouti waa safaarad Djibouti inkastoo Mareykan ay tahay haddana maamul gooniya maamul midan waa mid Kenyate anagana maamulno. so waxaa waaye anaga waxba nagama galin yani safaarad Djibouti iyo safaarad Kenya sharciga noo degan waxa waa ku dhaqaaqayna. marka sheekada ku soo koob uu igu dhahay anaga waan ka xunnahay shahaado kale hadaa la imaatid waa ku siinayna visa laakiin shahaado Soomaali waxbarasho hadaa badatid yani waxa waa sharci noo degan anaga safaaradahan Kenya yani ma siina wax visa ah. so marka Maxamed wuxuu dhahay okay waa gartuu dhahay marka maxaa yani aan kugu qancin karaa oo aad visa ugu siin kartaa ayaan ku dhufu dhahay wiilka. then wuxuu ugu dhahay yani ani hadaa la imaatid waxbarasho ka baxsan Soomaaliya mise shaqo experience hadaa sidoo Soomaali ka baxsan wadan kale ka sid la imaatid oo ku siina visa ilaa hadaa yani awoodatid shahadan Soomaali waxa way visa kuma siinayna ku xunne. marka Maxamed waxaan ku dhawday wiilka okay imtixaaniga qaad examiga qaad yani qiimay waxa muu qalmaa in visa uu qaato waxbarashada qiimay imtixaaniga qaad mise meel iidir mise lawyer hataa iidir waxa waaye wax aan ku qanacdo aan ku sameey. marka wiilka wuxuu ugu dhahay waa ka xumay imtixaan kama qaadi karo sharciga noo digana sidaana marka kiiskaaga waxa waa inta ku soo gabagabayna marka sidaas oo la soo eeguday. marka warqad gududan uu soo bixiyay wuxuu ii saaray tig uu igu dhahay meesha sababta igu diiday yani in aan ana cadeyn yani wax barashadiisi mise shaqadii camal inaan ku feel garoobay. then warqadii markuu ii siiyay ani waa mahadsantahay dhowray lama murmin markuu uu istaagay wiilka waa fiirinay yani. so marka aan maasanta ku dhahay warqadii aan soo qaatay aabixira wuxuu yiri kala soo istaag. then waa u laabtay dhahay then marka u laabtay wuxuu yiri okay minute isi meeshan taagno soo laabana. then wuu baxulay saara jana yani qof oo cadaan ka weyn oo supervisorkiisa waa soo malaynayo u dhahay oo banaanka joogo u gudbe adiga muddo 5 daqiiqo camal murmayna hadlayeen. marka wiilkii supervisorka isla soo laabtay marka supervisorka wuxuu leeyahay waa ka xunnahay qof fiican aad tahay si wanaagsan u dhaqanta wiilkani
qofka interviewka ka qaadaya yani wiil dhalinyaro waa asane marka qofka saas ku dhahay maxamed waa supervisor kuwinka dhahay marka qof wanaagsan oo akhlaaq lahayd visa waa u qalantaa 100% in lagu siiyo laakiin sharciga noo deganaa wuxuu yahay in aanan siinin wax shahaado Soomaali wata camal mise shaqooyin mise anything education Soomaali wato qof yani ma siin visa waa ka xunne marka wax kala daalimaad waa ku siinayna laakiin hadda kuma siin karnaa ku xunno 100% marka maxamed waa maasantiin oo dheh marka waa ka soo tago dheh so marka sheekada maxamed inta ugu muhiimsaneed waa laan so mid kale jirtay marka arin kale waxay markay saas dhacday waxa la xiriirinay oo aan qabsanay lawyer so hadda kiiskiisi waxa wadooda ku socoto lawyer loo diray so wuxuu ku soo dhamaanay doornimo marka inkastoo time-kan uu yaryahay September la maray hadda 10 September lagu jira so marka waxa dhici doona malow kiiskiisi ma ilaa 20 maalin ka harta bisha ma ku soo dhameyn doonaan ma sheegi karo so in case dii lagu diiday visa waxa waa iska fadhiisan adeen visa waa leedid fadlan isku day inaad qabstid lawyer yani wax dacwi waxa sameystid marka hada kiiska meesha ugu amistid waxa waaye I don't know waxa ma aqaan laakiin isku daynayo yani wax lawyer qabstid yani sababtoo 100% waxa waa saxan yahay waxay sababta lagu diiday unshaada Soomaaliya batid so ya halaasani sheegla marka sidoo kale to hadii shahaado Soomaali batid hadii wax barasho Soomaali ka baxsan batid fadlan safaaradda Kenya batatan isku abtayn hadii meel kale ay karti Djibouti tag Ethiopia tag meelaha kale ka raadsan karti karaaso so midaas waa digniin insha Allah video halana ku soo ekeenay. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.